madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland cabdiraxmaan ismaaciil saylici ayaa ka qayb galay aqoon isweydaarsi muddo 3 maalmood u socday aqoonyahanno ku xeel dheer cilmiga beeraha iyo wax soo saarka dalka oo muddo 3 maalmood ku falanqaynayay hoolka wasaaradda beeraha iyo horumarinta Soomaaliland. Kulankan waxaa ka soo qayb galay wasiirka beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda, iyo shaqaalaweynaha wasaaradda beeraha, waxaana halkaasi laga soo jeediyay qodobadii xeeldheerayaasha horumarinta beeraha ay muddada 3 maalmood kaga doodayeen sidii dalka loogu soo saari lahaa cunto ku filan. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa resoursgaynu leenahay 4 baynu u qaybinay wasaaradood ama 5 wasaaradood baynu natural resourcegeena u qaybinay wax soo saarka 5 ama 6 wasaaradood si dad loo qanciyo. Haddaad dad qancinaysa de ummad waxba ma soo saaraysid. Horta xaalku waa kaa weyn. Xoolihii, beerihii, kalluumaysigii isku wada geeg waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin annaga maskaxdeedina la noqotay government commitment at high levels for integrated natural resource management. Integrated Regional Resource Management haddaynaan helno intaas ku wada jiraan baddii berigii xoogii dadku wax la xanqabsanaynaa ma jiro. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka cusub hadduu tallaabadii horreysay ka dhigay inuu ururiyo wixii aqoon ahaa meeshan beerleyda waa bah, waa bah, bahda beerleyda wixii bahdaa ka tirsanaa ee aqoon ahaa ugu horreysay shaqadiis inuu ururiyo hordaas u keenay kala dib jiray. Wararka ayaa qodobada ka soo baxay already waa qodobo lagu duuri karo meel wax laga bilaabo ayay horta soo saaray muhiimkeedii. Halkaa waxaa ka muuqata in maxay ahaydey wixii aan weliba iyadoo aan ka asan lahaa inaan halkaa kaga hadhin ay si voluntary loo shaqeeyo wasiirka iyo wasaaradda maadaama waxaa si looga meel dhayn lahaa calaamad samaysa halkee maanta aynu ka dhaqaaqaynaa. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeen sharaf noo ah in aad jaanis u heshay madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyay Soomaaliland 2 jeer soo noqday oo laba madaxweyne oo kala khibrada la shaqeeyo isaguna xogtii 7 sano madaxweyne ku-xigeenku hayo halkaasi noqonaysa meel iyana laga wada dhaqaaqo. Waxaasoo dhan waa opportunitiska aynu haysano madaxweyne halkaa waa kuwa inagu akhriyay qodobada wasiirka kulibaka kulishinka sheegi doonee ee waxaa laga maarmaana uun in aynu iska kaashino dhammaanteenba sidii aynu barnaamijka kolba qaybtii suurtagala dowlad hay-ad baayac mushar iyo beeraleyba aynu ugu talageli lahayn. aanu hadal badan ma kicino wasiirka kale muhiimad nuxur ka odhan doonee madaxweyne inay kaftan maan odhanaya dadka inoo soo shaxaataga aynu raashin aynu soo saarnay siino mustaqbalka ani waxaan leyn mede eeg weyn wixii horumarinaayo markuu qofku ilaa wixii dhiib leh aad tiraahda waxba ma hayay halkaa muxuu ahaa wasaaraddii beeraha bal aan kugu qoro saxaarad msaytuuna. Wasiirka beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed ayaa isna sheegay in ballanqaadkii xukuumadda cusub ee ku guuleysatay talada dalka oo ahayd in la horumariyo wax soo saarka dalka iyo beeraha ay fulinayaan, isla markaasina kulamadani ay ka qayb yihiin kuwii ugu horreeyey. Waynu haysanaa dadkii, waynu haysanaa, maxay naga dhiman, maxay naga hortaagan inaynu dalkeenu wax kala soo baxno? Marka khubarada halkan oo dhowr iyo 40 aqoonyahana oo weliba iskaga kala yimiday ayna ahaynu caasimada iyo gobollada dhowe ay ragga qaarkood ka yimaadeen Sool iyo Saargaalka u shireysay ka yimaadeen oo ay halkan fadhiyaan. Markaanu kulamo badan samaynay gelinka dambe wasaaradda aan ku shaqeyno, golo badan aan samaynay, waxaanu ka keen weynay in khubaradan ay isku timaado dibidna halkaa wax ka soo baxa. Anoo aad wasiirka beeraha aan halkaa kasii anbaqaadno waxa halkaa ka soo baxa. Waxaan dareemayaa oga wasaarad ahaana dareemaya ama ka dowlad ahaana la dareemaya in oo shicibka reer Soomaaliland oo dhan ay dareemayaan in wax soo saarka dalkeenu hooseeyo. Maxaa hooseeyey baa la isweydiiyey. Halka waxaa ka soo baxay qodobo dhowra oo runtii qaarna ay qaar marka horeba yaalay oo aan isweydiinay qaar ku cusuban ay ku jiraan. Ka wasaarad ahaan wasaaradda waxaa jooga rag aada u khubara oo wanaagsan baanan ugu imitay oo tiima oo u baahan in laakiin dardegelin la sameeyo oo la shaqeeyo. Inta aqoonta wasaaradda beeraha leh dibadda naga joogtayna noqon mayso kulankan madaxweyne ku-xigeen kulan maanta intay isku yimaadeen maskaxda ay tuujiyeen waxyaaba halka ay ku soo qoreen oo qura uun ay ku koobnaanayso waxaan ka wasaarad ahaan wasiir ahaan weliba isku day doonaa kulamada noocan oo kale ah iyo in aanu xoojin doono ama aan billo ka dhigno.
بدينا مدحونا كحوجان كسؤال لان عبد الرحمن سيلعي يا استغنوا هالكاسي كسوتش دي قد بدل الله حريرة شقالها ونسود وينا وحروان دي فرن هاي مدحونا حب الله وحب مرتين دي صديق بكا ابقى جتا لا تليشين وحلا تهلا نبض يا هذا يا كعبور مي لا تليشين الله شيء والسعر ده هي مدحتو اسكو ده جيم واحد نقطة واحد كا قفل ويا الناس نجيني وهم لو يوم لو بعض كيسه لفتليه رسمي يعني قفكي واحتري وين لك لفتليه وسير كوه يا مدح وين اوه لانه واحد كورنيو نقضوا وين لكن صدق واحد ما نقضوا لا والله تليه صدق لفتليه وسير قري وسير كيو لا بين ما ادري يوم بعد ضرب انا خلص ما ادري كل ناس تجيني يوم انت ضامن لي متهم لي روح وزارت بيرو سيدي اي دردرجلين وسامين لهاين او وحصوصار دلكا كفرنا وقصوصار لهاين محمد حسين شامع ستار تي في هرقيسه.